سياسي جامع صديق حاجي علي وكم إذا مسؤولين تحس بغتالات دالك هاي كل مية أي بغادية إسبدالك هاي سمايسي حكومة دعوصوا بأيو قروذينك كي هاي مدح وين موصبه عبدي مدد سندك هاي دا إما موليسي دالك وحانا وشعبك سومالي لا نقو باقينا إلا شدان وذا الشركة هورمارك هاي النبت قليدة دالك سيدوك لا سياسي جامع صديق حاجي علي وحو سودوهي شركة قلها دهي حس بغا كل مية كقب سومالي مقالة بورما حان سودويني شركة قلها دهي حس بغا كل مية لو قونديي انو خوقب سومو قبل كاوضل كارهان مقالة مدح ديسة بورما وحان نقفلوين وحوان اكسن حكومة ده حس بغا كل مية مدد سند ايو بشا اجرتي اي بلشادة سير سومال لاني كالدولي دورتين وحين خود دورانا وحيا حيد انينو قران كانو حلوهو قامية قوان له بلشادة معارضية محافظ با موسامركي اينو دورانا انو خود دورانا هالكودي قيسي اها دوروهو قامية قوان له وحي كو قران عضي قاب رسميت كيسي يقرشيه سي حكومة ديد كو بلاوي سياسة دي حكومة ديسا امكا شرته المعارضية محافظ بدد كوي سودويين اياما هندن با xooga qeylaha oo bulshada noocyada kala duwan ka soo baxay ay jiraan qeyladaasna runtii wuxuu baan oran lahaa kol hadaynu dooranay in hoggaamiyaha go'aan lahaynu jecelay inuu waxna saxo oo wixii naga qaldanaa saxo wixii dhimana dhameystiro waxna inoo hagaajiyo waxaan jecelahay xukuumadda sanad jirsatay ee aynu dooranay ee aynu qarankana xulay ee ah shaq ee ah madaxweyni shanaad aynu qaranka u xulay in waqt la siiyo in aynu wixii aynu ku aaminay ee aynu ugu talagalay inuu toosiyo aynu tabashada ka deyno 28kii sano Soomaaliland jirtay xaaladkeenu wuxuu u badnaa xal iminkasta waxaynu u baahanahay inaynu u gudubno inaynu xal ka gudubno aynu horumar iyo daldhisid iyo toosin iyo aynu u gudubno sidaynu daalay kaabayaasha dhaqaalaha dalka u dhisileen taasuna adeeg farabadan iyo samir iyo isudul qaadashay u baahan tahay siyaasi jaamac sidiiq xaaji cali oo si wata hadalkiisa waxa uu naqdiyay safarada uu gudoomiyaha xisbiga wadani ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya asxaabta qaranka muxaafid iyo mucaarid ba waxay naga dhaxeeyay loola siyaasadeed loolaka siyaasadeedna waa maxalli ma aha in intiisa la dhaafiyo kulmiya waa markii saddexaad uu tartamo kursiga madaxtinimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wuxuu ka guuleystay labadii xisbi mucaarid ee la tartamayay labada xisbi mucaarid ee la tartamayay runtii waxay hambaliyeen oo ay ku qanceen doorashadii qarankan ka qabsoontay waxaad samoodaa in wali xisbigii wadani halkuu ka qalcin la taageerayaashiisa iyo bulshadiisa oo political crisis abuuray hoggaanka xisbigu sida ka warqabtaan hoggaanka xisbiga mucaaradka ah amba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani hadii jeer marka xaalad kareysi dalka kaas abuuranto waxa lagu oranayaa Nairobi uu qabto Nairobi noo kuma tagnay Nairobi deenu waxa weeyaan amba Kiinyadeenu waxa weeyaan Boorame iyo Hargeysa iyo Burco Nairobi waxa taga Axmed Madobe iyo madaxweyne Xeef waxaan leeyahay marka aynu wax isku qabanno waxa aynu isku qabanaa wax ina keenay dhaafay ay noqonin wada tashi baynu kaga gudbi jirnay wixii qaldan waruuxii qaldan inaanina ku inaanayna inakeena dhaaf halagana daayo dhulka aynu talaalayno maamul goboleedyada laga xukumo ee Xeef iyo Axmed Madobe tagaan Mahad Cali Goodir Star TV Burco.